ciidamada booliska somalilan ayaa magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal waxay ku qobteen gaari ka yimid dhanka jabuuti oo soo maray meelo ka mid ah xuduudda u dhaxeysa jabuuti iyo somalilan si dhuumaaleysiyana uga soo gudbay ciidamada somalilan ee xuduudaha ku sugan waxaana gaarigan lawu soo wariyey inuu waday lacag dollar ah oo aada u tiro badan islamarkaana la sheegay in dowladda jabuuti ay ugu talagashay qalqalgelinta amniga magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal lacagtan ayaa waxaa si toos ah ay ugu socotay xildhibaan maxamed abiib oo ay baarlamaanka somalilan dhowaan ka fadrhiisanayaan sidii gebi ahaanba looga xayuubin lahaa xasaanadda si loola xisaabtamo maxamed <muchamad> abiib ayaa hadda waxaa dul hoganaysa e ceeb iyo fadeexo weyn kadib markii ciidamada booliiska somalilan ee magaalada borama ay gacanta ku dhigeen gaarigan oo si dhuumaaleysiya kusoo galay xadka somalilan islamarkaana isku dayyey inuu ka dhunto laamaha cadaalada balse waxaa ciidanka booliiska oo u muuqda si weyn inay u feejigan yihiin ay gacanta kusoo dhigeen gaarigan iyo e sidoo kale dhallinyaro ilaa saddex gaarisay oo wadatay gaariga ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu ka howlgeliyay gudaha gobolka awdal sanadihii lasoo dhaafay waxaase la sheegay in xuduuda uu kasoo qaaday lacagtan iyadoo ninka dhalinyarada ah ee gaariga wada iyo laba nin oo kale ay la socdeen dhammaan saddexda nin ee gacanta lagu dhigay ayaa la, la sheegay inay kasoo jeedaan gobolka owdal la. abaduba wa waa saddexda nin ayaa laba ka mida waxay yihiin kuwo ka agdhow maxamed abiib oo si dhow ula shaqayn jiray sida la sheegay midkood ayaana waxuba ka mid ahaa xubnaha inta badan hooygiisa hargeysa la joogay iyadoo maxamed abiib ah ay yihiin qaraabo dhow labadan nin ayaa la sheegay inay lacagta wadeen halka ninka saddexaad uu yahay darawalka gaariga ninkan saddexaad ayaa ah darawalka gaadiidka lacagtan soo qaaday waxaana la sheegay inuu yahay nin kasoo jeeda magaalada boorama muddo dheerna gaadiidka ku shaqaysanayay ninkan ayaa lasoo wariyey in lagu doortay sabab la xiriirta inuu si weyn u kala garanayo deegaanka islamarkaana uu mari karo wadooyin aan aada loo aqoon iyo sidoo kale meelo kale oo gaarah oo u arkayo in lacagtiisu ay ugu badbaadi karto ilaa uu boorama gudaha u galo ninkan ayaa la sheegay inuu kasoo shaqeeyey waxyaabo kala duwan oo la xirhiira gaadiidka isagoo mar ka shaqaynayay gaadiidka dhismaha marna ka shaqaynayay gaadiidka jaadka qaado oo maru kale gooshi jiray dhanka xuduudda somalilan iyo jabuuti waxaa sidoo kale lasoo wariyey in mar uu si toos ah u wadi jiray gaadiidka xamuulka ee alaabaha ka soo qaada jabuuti soona geli jiray somalilan taas ayaana waxay u sahashay inuu ka dhuunto ciidamada somalilan ee ku sugan xuduudda somalilan iyo jabuuti islamarkaana uu waddooyin aan aada loo marin oo u muuqda inay yihiin kuwo gacan lagu falay uu gaarigan soo marsiiyey labada nin ee ka mid ah saaxiibada maxamed abiib iyo dhallinyarada aadka uga agdhow ee qaraabada ay yihiinna lacagta ayaa si toosa loogu gacangeliyey waxaa ilaayii hadda soo baxayo xogo kala duwan oo la xidhiira lacagtan iyo sidoo kale sababta loogu soo wareejiyey maxamed abiiba lacagtan ayaa lasoo warieyey in ay gaarayso ku dhowaad boqol iyo konton kun oo dolarka maraykanka ah dowladda madaxweyne ismaaciil cumar geele ayaana si toos ah waxay ugu tala gashay lacagtan in loo isticmaalo waxyaabo kala duwan oo la xidhiir ah in shaqada ugu horeysa oo kicinta bulshada lagu qabto waxaa sidoo kale baaritaanada hordhaca ah ee ciidamada booliiska ee gacanta ku dhigay lacagtan ay sameeyeen ay sheegaysaa in si toos ah loo helay xoogo sheegaya in lacago kale iyo ballanqaadyo kale oo dhaqaale loo sameeyey moxamed abiiba haddii lacagtan uu isticmaalo in bulshada magaalada boorama ay kacdo waxyaabaha layaab kale ayaa waxay tahay in moxamed abiib loo sheegay lacagtan inaan loogu talagelin in hub uu ku iibsado inuu jabxad ku hubeeyo iyo inuu arrimo gaara u adeegsado balse hal shaqo oo keliya ayaa loogu talagalay shaqadaas ayaana waxay tahay in lacagahan uu kala gaarsiiyo dhinacyo kala duwan oo saameyn leh oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta xisbiga waddani ee magaalada borame ka soo jeeda odayaasha dhaqanka qaybtood iyo sidoo kale dhallinyaro loo abaabulo in ay bulshada kiciyaan saddexdaas qaybood ayaa ah inta ugu muhiimsan ee loogu talagalay lacagtan waxaa sidoo kale xogo aan weli la xaqiijinay itibaaxayaan in qaar ka mid ah askarta somalilan loo dalbay lacagahan in qeyb ay ka qaataan sabab la xirhiirta in aan la qaadin tallaabo ka dhana maxamed abiib isla markaana aan baaritaano lagu samayn balse ciidamada booliiska magaalada borama oo u muuqda in si weyn ay uga feejigan yihiin ammaanka magaaladaas dareensan yihiinna duulaanka lagu soo qaaday somalilan ayaa fashiriyey qorshahan halista lacagtan ciidamada booliska ayaa hadda gacanta ku haya maamulka gobolka owdal iyo kan magaalada borama ayaana si weyn arrinta uga hadlaya bara saabka gobolka owdal waxa uu sheegay lacagtan inay noqonayso mid loo geliyo gacanta hay-adaha kala duwan ee sarsare ee somalilan iyadoo sidoo kale uu sheegay inay la xisaabtamayaan cid walba oo ay ku caddaato in dhibaatadan ay qaybka ahayd ama ay wax ka abaabulaysay waxaa sidoo kale uu si toosa barasaabka u, u sheegay in baaritaanadu ay yihiin ilaa iyo hadda kuwo hordhaca balse ay si toosah ula wadaagi doonaan bulshada marka la helo xogta rasmiga maamulka magaalada boorama ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in si dhab ah ay u qaadanayaan go'aano iyo sidoo kale tillaabooyin ad adaga oo lagu sugayo ammaanka loogana hortegayo wax kasta oo amniga qalqalgelin karaa waxa uu sidoo kale sheegay inaysan jirin cid dambe oo ay si toosah u tixgelin doonaan qof walbana uu awooddiisa iyo maqaamkiisa mansabkiisa iyo sidoo kale dadnimadiisa ku joogaya boorama wuxuu sidoo kale maamulku si toos ah amar ugu siiyey laamaha amniga magaalada boorama inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gudaha magaalada iyadoo sidoo kale la qaadayo tallaabooyin ad adag oo looga hortegayo in lacaga noocan oo kale ah oo lagu qalqalgelinayo ammaanka guud ee somalilan aysan soo gelin gudaha magaalada boorama arrimaha la yaabka leh ayaa waxaa ka mid ah in lacagtan xilli habiin ah la soo geliyey gudaha magaalada lacagta in fiidnimada caawa lasoo geliyo gudaha magaalada boorame ee xarunta gobolka owdal ayaa dadka inta badan ammaanka falanqeeya waxay sheegayaan in loogu talagalay inaysan laamaha amniga dadka shacabka ah iyo guud ahaanba bulshadu dareemin maadaama xilliga habeenka ah ay adag tahay in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqyada sidoo kale la fahmo waxyaabaha inta badan gaadiidka saaran ama gaadiidka u kala gooshaya gudaha magaalada taas ayaana waxay keentay in ciidamada bileyska oo mar walba dareensanaa in xilliga habeenkii a dhibaatooyin badan loo qarin karo bulshada ay badbaadiyaan shacabka booramaa magaalada boorama oo ah magaalo waxbarasho caan ku ah islamarkaana waayihii lasoo dhaafay si weyn u dhismaysay ayaa tani waxay u muuqataa in si bareer ah loogu soo weeraray amnigeeda waxbarashadeeda horumarkeeda iyo ganacsigeeda waxaana si dhaba waxgaradka somalilan ay ugu baaqeen bulshada gobolka awdal inay si toos ah meesha uga saaraan wax walba oo la xidhiira dhibaato magaalada ka dhacda waxaana <muchana>, ay si toos ah dhinacyadu u soo jeediyeen in laga digtoonaado dhammaanba arrimaha magaaladan ammaankeeda saamaynaya dhaqaalaheedana hoos u dhigaya iyadoo tani ay ka dhigayso inay jiraan isbedello waaweyn oo si dhab ah u saamaynaya dhuuxa <muchana> wararka <muchana> amuraha idinkugu talagaln w intaasi amaan alh